بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسان خيارتين ناميل كستوها جوكتان كسو دوادا براميج كمها عصوب وهدانو كلايا دوغا براتين بارتين براميج كو حوكو بدونا وراركيو قدن بيا دوني دا كوبا داعكتا سوغا كلي يبسيغا يوليبا نديغا كوبا داعكتا باير مينيخ او غعانتا كوليكتي اوباميكانو مردن بما مغلي دونتان اوباميكانو والاسكوا استا waa lagu garaacay Manchester, Chelsea, Liverpool iyagoo gacmo maran ayay ka soo bixi doonaan suuqo difaaca waa lagu tagay yaa qaatay oo uu ku biiraya xiliyareedka waan ka hadli doonaa Messi oo kabiisi khayriye ugu deeqay waan ka hadli doonaa sidoo kale kulamada maanta Leicester City iyo Liverpool baan ka hadli doonaa weliba shubka caawa City Pep vs Ninka Mourinho isaguna waan dul istaagi doonaa kulanka adag kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusubtahay daawade fadlan subscribe noo saaro si share gara saaxiibadina la wadaaga hadaba daawadayaal aad mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteena laakiin inaad like saartaan waa noo muhiim si dadka in badan ugu gaaro muuqaalka Nadiga kubadda cagta Leipzig waxay si rasmi ah u shaacaysay wiilka la yiraahdo Angelino inay iyadu ka qaadatay nadiga kubadda cagta Man City. Wiilka amaahba iyagu ku haysteen laakiin ugu dambeyn ninkan si rasmi ah buu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta Leipzig. Wiilka bandhig cajiib ayuu la sameeyay kooxda Pep Guardiola. Sidii uu uga soo tagay ninka Nagelsmann isagu wuxuu soo saaray waxa ugu fiican ee wiilkan u lahaa. Markii hore amaahba looga soo qaatay garaan bishii September ee tagtay dhamaadkii xilliyareedkii hore balse haatan wiilka bandhig cajiib isagu la sameynaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Leipzig hadafka banigiisu wiilku waa fantastic waa leeyahay nadiga kubadda cagta Leipzig buu la sii joogi doonaa ilaa 2022 ayuuna halkaas isagu wiilkan ku nagaan doonaa nadiga kubadda cagta Leipzig ma sahalnaba leeyahay waxay noqon doontaa sheekadiisu meed markaas wiilkan halka uu ku qori doono way qurux badan ayaana laga rajaynayaa nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyaduna in ay safkeeda ku soo dartay wiil da'yar oo cajiib ah kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United Premier League ay ciyaareen barbarro baa lagu celiyo 3-3 Everton baa ka habarsatay taana waxaa lagu leeyahay kulanka waxaa ku dhaawacmay wiilka Paul Pogba oo isagu aan la heli doonin kulamada soo aadan tani waxay fursad u siisay Solskjaer mid ka mid ah xidigihiisa da'yarada wiil mucjisa oo 17 jir horto United qadkeeda dhexda da'yarada waa cajiib waliba xitaa canug yar oo shoola la yiraahdo balaaya ku kaloo markaas isagu u dhalay Villeneuve mid kaloo balaayo kaloo la yiraahdo Majri maantana waxa lagu leeyahay waxa lagu soo daray wiilka cajiibka ee qadka dhexe ninka la yiraahdo Hannibal Majri ninka Hannibal Majri ninka da'diisu waxay tahay 17 sano qurbaynta dalka Ingiriiskana aad bay u aamaneysa waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee Manchester United mustaqbalka ay ku dagaal gali doonto baa leeyahay wiilka waa cajiib waxa la tilmaamayaa Shola isaguna waa fantastic karo kooxda weyn ayuu isagu rajaynayaa isagu Hannibal waxa la tilmaamayaa kooxda koowaad in loo soo dalacsiyay isla markaana safka koowaad ka tirsanaan doona aanu aragno marka Hambalyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich naadi shaqaysanaysa waa kuwan Liverpool United iyo Chelsea wax ma qaadanayaan Barcelona Madrid ha isku daalina Bayern waa ka jiminsigada iyo koobkii waa qaatay 6 bay daldasheen haddana waxay qaadanayaan superstarkii la isku haystay iyo difaaciisa shubka ah Hassan Salah Hamidich ninkaas rasmi buu ugu dhawaaqayo ninka agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninka Aubameyang inay gacanta ku dhigeen waxaan ku cadeyn karayaa heshiiska Aubameyang in aan dhameystirnay isla markaana kooxda kubadda cagta Bayern wiilkan uu ku biirayo aad baan ugu faraxsanahay anaga bilihiin isla markaana Aubameyang nadiga kubadda cagta ee Leipzig waxa soo tagi doona bilaha soo aadan adag baan galnay buu yiri ninka 22 jirkana kooxda kubadda cagta ee Bayern buu iman doonaa sanadaha soo aadan halkaba isagu laga diiwaan gelinayaa wiilka bandhigiisu halkaba uu ka qornaan doona marka wiilka bandhigiisu wuxuu ahaan doona mid ku sii sugnaan doono kooxda kubadda cagta wiilka bandhigiisu waxa uu ahaan doona mid uu ka sii wad wiilkan bandhigiisu wuxuu ka sii qori doona Bundesliga Jarmalka laakiin amaale qada Bayer Bavaria ayuu isagu ku biiri doona wuxuu isagu sheegay wiilka horumar inuu sameeyay isla markaana halgan adag ay la galeen kooxo dhowra oo suuqa ku jiray laakiin ugu dambeyn waxa qoyskiisa iyo isaguba aan ku qancinay uu yiri in Bayer ay tahay naadi lala shirkoobi karo naadi munaasib u ah naadi wax badan uu la qori karayo intaad meelaha kale ku dhumi lahayd oo laacib caadi aad noqon lahayd halkan
baad shubka noqonaysaa kooxaan yar yarka marka labsig labsig iyo Dortmund Dortmund iyo aad kor iyo markaasi gadaal u mareysid waxa doontaa aad markaasi meesha ka sameysanaysid halkan imo baa leeyahay marka wiilka aad baa loo amanaya Bayer ayuu si rasmi ah marka ugu biiray ninka xileedka iyo markaasi isagu si toos ah u aadi doona Uthman Dembele Barcelona cunuga isagu aan waxba laga faa'iidin hadana waa ku qaliyoobi rabaa leeyahay lacago iyo qodobo kale wiilkan ay marka Barcelona saxiixday ayaa wixii nimcay u moodayeen naqabay ku noqon doonaa sababtoo ah ninkan nadii kubada cagta Barcelona wixii doonaysay inay yibiso tusaale 40 milyan waxay noqon doonaa wiilkan isbedelada uu isagu sameeyo macnaheedu waa qayb ka ah nadii kubada cagta Dortmund 5 milyan ay heli doonto nadii kubada cagta ay Barcelona markay jaminisigeedu aado ha ugu yaraan laba jeer marka iyagu aado nadii kubada cagta Barcelona jaminisig Barcelona jaminisig soo baxayso ma cid moogba jirta ma jirto sidaas daradeed nadii kubada cagta ee Barcelona wiilkan lacagahi waa ku sii kordhiyeen 30 ilaa 40 milyan ayaa kale ku sii kordhin kareysa waa lacagii sababtoo ah laba jeer markay jaminisig u soo baxdo walba ma yiraadaano hadii jaminisig aan qaadno waa idin siinayna hadii kale idin ma siinayno macnaha laba jeer jaminisig haday u soo baxaan inay u soo baxaan cid kasta isku hata keylada haday ku ciyaaraan hawo soo baxayaan sanad kasta hadda marka jaminisiga de 5 milyan baa laga doonayaa waliba xitaa lacag kale baa jira wiilkan abaalmarinadiis iyadoo sidoo kale ay gaari kariyaan lacagahan 30 ilaa 40 milyan oo kale ka dhigi kareysa 140 milyan wiilka ilaa 150 milyan ay noqon kariyaan baa leeyahay marka nadii kubada cagta Barcelona lacagaha wiilkan isbedeladiisa madaxiisa dul saaran aad bay ugu dhibaatoon doonaan waxa dhijirta sidoo kale 10 kale oo markaas wiilka laga doonayo Barcelona hadii meelo wanaagsan jaminisiga ay ka gaaraan ninkii Messi ahaa kabihi isagu ku dhaliyay goolkii 644-aad ayaa hay'ad khayriya oo marka Cataloniaysa isagu farta uu ka saaray xidiga Barcelona ayaa isagu dhawaan 644 gool isagu dhaliyay kadibna waxa la arkay ninka inuu dhaaf rekordkii Pele 644 dhalo khamriya inta uu soo sameeyay mid kastaba goolhayuhu uu ka dhaliyay magaciisa ugu qoray iyo goolkii uu ka dhaliyay nambarkiisa ayuu u hadiyay marka mid kastaba oblag waaba la siiyay kiiba xogaba urursaday koortu waa loo kala baa la siiyay ad inta gool lagu dhaliyay oo dhalaal lagu keenaya marka kabihi habeenka lagu dhaliyay waxaa loo hadiyay hay'ad khayriya oo gobolka Catalonia gaar ahaan waxaa la dhigay madhafka fanka ee wadaniga ee Catalonia wiilka marka halka baa la dhigaya kabihiisa Luis Alberto Suarez wuxuu ka hadlay bandhiga ajeebka isagu sameenayo wuxuu yiri 34 sano baan jiraa ha rabitaankaygu markii aan daayara ilaa hadda isma bedelin waxaan doonayaa buu yiri kooxdeeda xilareedka meel wanaagsan aan ku arko isla markaana mar walba waxaan doonayaa oo aan u baahanahay gool inaan dhaliyo isla markaana wax ugu muhiimsan waa inaan caawiyo kooxdeeda wada wanaagsan baan maraynaa buu isagu sheegay isla markaana waxa uu leeyahay hadda waxaan doonaynaa gool kale inaan dhalino isla markaana aan guuleysano dhibcaan ku helno marka wuxuu leeyahay anigu mar walba waxaan doonayaa meesha ugu sareysa in marka anigu aan ku dhameysto Chelsea iyo Liverpool madax xanuun weyn bay la kulmeen baa leeyiri markii Bayern Munich ay ku garaacday heshiiska Aubameyang xalayto labaduba ma saxanin baa leeyiri madaxdoodu sababtoo ah aad bay u wareersiin heshiiska waa lagu garaacay oo laga qaatay waa leeyahay wiilka Dayot Aubameyang ninka club la yiraahdo isagu wuxuu kalsooni ku qabaa ninka Ozan Kabak la yiraahdo in wax badan difaac uu ka bedeli doono ciyaariyahankan Turkiga isagu dhashay shalka laga keenay ayaa leeyahay sanadaha soo aadan Liverpool qaybteeda dambe ayaa loo wakiilan doonaayo bisha January ayaana markaas isagu ku soo biiray maanta ayaa fursad loo siin doonaa isagu inuu matalo kooxda kubada cagta ee Liverpool kulanka saddexday qadar 30 daqiiqo soo gali doona si kastay ahaataba aanu aragno Jack Grealish waxa lagu tilmaamay isagu inuu la mid yahay Messi-gii midigta macnaha Messi-gii lugta midig ku ciyaaray ayaa loo arkaa sababtoo ah wax walba uu sameyn karayaa baa leeyahay canuga Aston Villa jooga Manchester United babkii ka xiratay iyo waliba kooxo badan ayaa hadda waxa leeyahay Emiliano Martinezna uu ku tilmaamaya inuu yahay Lionel Messi-gii lugta midigta ku ciyaaray nadiga kubada cagta Barcelona wax badan la sameeyay xidiga qadka dhexe weerarka uga ciyaara kooxda kubada cagta Leicester City James Maddison waxa uu ka hadlay kulanka maanta kooxda kubada cagta Liverpool ay la ciyaari doonto Leicester City dadka qaar baa leeyahay buu yiri ciyaartu way iska fududahay isla markaana dhamaadka xiliyareedka dad badan baa maqlay buu yiri inay leeyihiin waqtigan waqtigii munaasib ku ah Liverpool isla markaana
iyagu waxay heystaan koox ajeeb weeri waan ogahay weeri in guul darro ay la kulmeen oo City ay harqisay laakiin weli koox ajeeb heystaan isla markaana wuxuu yiri kooxdu waxay tahay mid awoodeedii jiraaneed ajeeba kooxdu difaac fiican iyadoo haysata isla markaana weerarkeedu dhameystiran yahay qadaxe oo ajeeb ay heystaan weli waa xidi gool hayo ajeeba ay Liverpool heystaa buu leeyahay Liverpool xilareedka hor wax badan bay sameysay ilaa champions ay noqdeen buu yiri anaguna waan dadaali doonaa waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan aan ka helno Liverpool iyo Leicester City kulankoodu ma sahlana waliba xitaa kulankan naadiga kubadda cagta Liverpool 12 kulan ay guuleysteen baa leeyahay is aragooda 17 kulan ee ugu dambeeyay halka 6 kamida 7 kulan ee ugu dambeeyay iyagu ay ku jireen marka guulahaasan ku soo sheegay Leicester ayaa guuldarro ka soo gaartay 3 kulan ee markaas iyagu ay kula ciyaareen Leicester ayaa guuldarro ka soo gaartay 3 kulan ee ugu dambeeyay garoonkooda ay kula ciyaareen Liverpool waliba xitaa guushii ugu dambeeyay ee marka dawacadu iyagu ay ka heleen waxay ahayd tiimarka Febraayo 2017kii Leicester ayaa guuldarro soo gaartay marka la eego 5 kulan oo iyagu garoonkooda ay ku ciyaareen xilliyareedkan macnaha waxay ka badiyeen kulamadaasi dhamaan xilliyareedkii hore kulamadii garoonkooda ay ku ciyaareen City waxay heshay 10 rigoore isla markaana 8 kamida waa dhaliyeen Liverpool 5 guuldarro baa soo gaartay 9 kulan oo iyagu marka Liverpool ay ciyaartay sanadka 2020-ka waliba 3 ay guuleysteen iyaguna marna barbarra bay galeen inta kale way guuldareysanayeen Liverpool ayaa guuldarrooyin xiriir soo gaaray markii ugu horeysay waliba waayaha Jurgen Klopp hore 3 kulan kooxda Liverpool oo xiriira maysan u dhicin tan iyo 2014kii bishii November waqtigaana kooxdu waxa waday ninka la yiraahdo Brendan Rodgers oo maanta isaguna Leicester hoggaaminaya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guuleysatay 6 kulan asalka 17kii kulan ee ugu dambeeyay banaanka ay ku soo ciyaareen cagsigeeda 16 gool ah oo markaas iyagu 17kii kulan ee hore iyagu ay ku heleen Leicester City iyo kulanka Liverpool wuxuu yahay mid aad u xiiso badan Liverpool ayaa 8 gool kaliya dhaliyay 9kii kulan ee Premier League ay ciyaareen tan iyo guushoodii Crystal Palace ee 7 Everton ahay goolashii way iska soo dhameeyeen 7 baa lagu badinayaa 9 kulan marka la ciyaarana 8 gool baa la dhalinayaa kaliya Liverpool waa ka marka Premier League waxaan ku sheegayo Liverpool kulankeedu wuxuu yahay mid aad u xiiso badan imaanadii kubadda cagta Man City maanta waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham 15 gool oo xiriir ah rekordka bay heystaan gool darradii ugu dambeysay ee City soo gaarta waxay ahayd naadiga kubadda cagta Tottenham oo 2 hore uga adkaatay 22 kulan oo ciyaareen tan iyo waqtiga dhamaan tartamada oo idil wax gool daraamaysa soo gaarin kaliya 14 gool baa laga dhaliyay City xilliyareedkan naadiga City ayaa doonaysa rekordkii ugu dheeraa ee shabaqooda nadiifa garoonkooda inay barbarreeyaan dhamaan tartamada oo idil iyadoona hore u dhacday tan iyo December ilaa Mars 1946 ilaa 47 Pep Guardiola ayaa guuldarro kala kulmi karaya hal koox 3 kulan oo xiriir ah isagoo tababara sababtoo ah 2 guuldarro oo hore oo Tottenham kaga timid ayaa jirta naadiga kubadda cagta ee Tottenham macallinkeeda Jose Mourinho ayaa la kulmay Pep 24 kulan 10 gool waxa haysta ninka la yiraahdo Pep Guardiola halka 7 uu haysto ninka la yiraahdo Mourinho ikay bisha Premier League ee January isaga ayaa la siiyay waliba tiradii ugu badnayd ayuu isagu haystaa tan inta uu dhashay sanadka 2020 waliba xitaa Spurs ayaa doonaysa inay wanaajiso rekordkeeda naadiga kubadda cagta ee City waliba xitaa Kane gool fara badan kama u dhaliyo marka uu ka hortagayo kooxda City inuu gool ka dhalin waxay ku qaadataa 428 daqiiqo kasta 10kii kulan ee ugu dambeeyay isagu waxa waa kaliya 2 gool mid ka dhaliyay wuxuuna u baahan yahay inuu wanaajiyo tayadiisa wararka suuqa hadaan soo koobno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qarka u saaran inay soo gabagabeeyso saxiixa wiilka marka kooxda Sporting Lisbon ninka la yiraahdo Thomas wiilkan Arsenal waxay diyaar u tahay daayirkan ee la soo wareegan Thiago Thomas wiilka la yiraahdo safka kooxda kubadda cagta Arsenal buu iman karayaa 2.2 million ayaa lagu doonayaa waa 18 jir cajiib ah isla markaana waxa uu dhawaan saxiixay 5 sano heshiis lama garanayo sida uu la dhaqmi doonaan Bayer waxay la wareegaysaa xidiga Aubameyang xilareedka ay qaadan doonaan heshiis ay ina la gaareen baa la yahay kulamo xiiso badan ayaa caawo jiri doona kulamadaas caawo waxay yihiin kuwa aan sahlanayn nadii kubadda cagta la City oo waliba kooxda Liverpool ciyaarta King Power Stadium bay ka dhici doontaa 3 qadar 30 daqiiqo ayay soo gali doontaa Crystal Palace iyo Burnley 6 magribnimo ciyaarta soo gali doontaa Man City iyo Spurs 8 qadar 30 daqiiqo Brighton iyo Aston Villa
kobi taban ka habeenimo ima horyaalka wadankaasi Spain la liga waa la ciyaari doonaa afarta galabta waxa daawan kareysa Athletic Madrid iyo Granada Sevilla iyo Liverpool hayeeska Eibar iyo Liverpool Void iyo Liverpool Barcelona oo kobi taban ka habeenimo wajihi doonta Deportivo Alavés sidoo kale Bayer Leverkusen naadiga Mainz ayaa la ciyaari doonaan shanta qadar 30 daqiiqo Dortmund iyo Hoffenheim iyaguna isla waqtigaasi ilaa Stuttgart iyo Hertha Berlin iyo Werder Bremen iyo waliba naadiga kale ee Freiburg Union Berlin sidoo kale way ciyaari doontaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga sidoo kale kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa mana sahlana naadiga kubada cagta ee Napoli Juventus baa la ciyaari doontaa waa 8 fiidnimo ayaa la daawan doonaa Genoa iyo Torino shanta galabnimo ayaa la daawan doonaa Isbazi iyo waliba AC Milan 12 ka wala rubuc ayaa la daawan doonaa waa kulamada maanta Paris Saint-Germain todobaad habeenimo bay Nice iyo ugu kulmi doonaan Lens iyo Reims na way sarki doonaan oo 9 ka fiidimo Lyon iyo Montpellier 12 ka habeenimo ay ciyaari doonaan gudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga intee tan kulmi doona barnaamijka midlamida salaam bishaaro dadweyno idinkuna bil khayrino dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka mucarad Makkah in la keenay dawadi aad sugeyseen tiyaa dibaatadeeda kilomitro iyo maylo u jiri jirteen iska ilow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu mucarad Makkah ku keenay dawadi bidaarta waaw haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato covid ama gabdhahaba ay timahoodi hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa waxaa daboolay dhammaan baahidaasi mucarad Makkah dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha bilay ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad cadayn kale heshid hadda shaqsigan ayaa shalay maanta khiyaar sharafta saliidan near hair lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo waa bisha 2018 maalin 4/2019 ila socda wixii natiijo insha Allah waan la wadaagi doonaa salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh khiyaar sharafta meel baa joogtaan aan salaamayaa maanta waxaan ii wadaa saliidan near hair lotion oo dhahayo سفي عنو فير السطرة ليال سليد دان وسليد أدي أد بيهم وعن أنا استعمالي رمحان تي مركان استعمالي وحان فديو ميشا هدا آفر ديو مارنت كواد وان بلابا وحان فديو ميشا هدا آفر ديو فيديو غاسنا واني لو ذا قدونا سليد دان ايا استعمالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وللكن موليد عبد الرحمن محمد وحان اذنكم بشارعين يا مانتا رمان dadkii ma ka daadanay ama bidaartay in la keeno saliida new hair lotion taas wax badan ka qaban doonta dadkii ma ka daadanay ama bidaartay ee anigu ah milkiilaha dukaanka mucarad Makkah ee ku yaal dalka Saudi Arabia qasatan kilo 7 waxaan ogeysiinayaa in aan qayb ka nahay kampaniga soo saaray saliida new hair lotion ee xuruntiisa taa oo dalka Thailand waxaan ku bishaareynayaa in aan shanta qaaradooda adduunka Afrika, Aasiya, Amerika, Australia in aan igu keeni karno gurigiina haddii aad WhatsApp-ka shaashadda ka muuqdo anagala soo xiriirtaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معرض مكة وحوسيتو سوغو حريها شركة دا سو سارتا سليد دا نياها إرلوشن اي تايلان وعاد اوبا عانتا اي كليين اللحريرت نمبر دا شاشد دا كوقران ميل كستواد كجوكتي چنتا غاردود سيتو سايا لغوو كينيا وعانال كاسي كوغو ديارا شغال اللو عربية وادهيجيست معاميشا